mid salaad eebiya waqtiga ila sujuudaysa, midaan bilaha soonaya intii faral isyegaydin, sidaa yeelmara idhi midaa sawdka igu diiday, quruxdii suraakhiya midaa siisa eda fiican, si xun midaan u dheeraan midaa sayid nooga midaa sarara weynaan baruurigana soohnaan asaan sikhiyataa noqon madow soocana ahaani allah yo midaasaa saxday adu haysay jima.